وعنا ونفسك سود وذا وركيلان طب سومالي جل وغدها إي تي في ستو سهل كان أدقول السعوتان رئيس الوزراء هاشم نجم غادي فدرالي جاي توبيا يا مشاريع كل الدوان أودين عشدت كاح ودقح دقاي سير رسميا نسير لو بلا بلاها مشاريع هسوي حكم إذا قار كم إذا يكوي لان مجب دجان كأرمي يا إيوم يلاها كل الدوان إسلام الكاسين ودوين كسكحلية دجان ندا دلكا أي كم ديهين ودوين هالبولانة أيهين نسردين حسنا يا سوكوبيا raha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ee masuuliyiin sarsare oo ka socota dawladda ayaa waxa ay dhaafreen mashruuca wadada laamiga ah oo laga hirgelinayo magaalada Dembidola mashruucan wadada ah oo ay ku baxayso 1.6 bilyan oo bir ayaa dhererkeedu dhan yahay 10 km marka la dhameystiro wadadan ayaa la filayaa inay kor u qaado dhaqdhaqaaqa maxalliga ah iyo baahida suuqa ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhiga ayaa waxa uu sheegay in lagu guuleystay dadaalladii loo galay xasilinta nabadda isla markaana dawladdu ay ka shaqeynay doonto sidii loo ilaalin lahaa nabadda guud sidoo kale kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka gudaha ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ayaa sheegay in marka la dhameystiro wadadani ay door weyn ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha iyo isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka munaasabadda dhagaxdhigan ayaa waxa goobjoog ka aha ra'iisul wasaare ku xinka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane dhamaqo makanan wasiirro iyo madaxweynaha oromiya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gudahan dhismaha mashruuca wadada Dembidolo ayaa waxay qayb ka tahay mashruuca isku xiri doona mashruucyada dhismaha wadooyinka ee Gambela iyo Dembidolo dhinaca kale ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waftigii uu hoggaaminayay oo horkacayay ayaa sidoo kale waxa si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Ambo ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya waxaan halkaas markii uu gaaray ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo khudbad uu ka soo jeediyay isla markaasina halkaas shacabka si weyn uga mahadceliyay taageeradii ballaarneed ee dhawaantan ay ku taageereen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Federaalka Ethiopia qorshooyinkiisa iyo hindisooyinkiisa waxa sidoo kale munaasabadaasi halkaas lagu qabtay magaalada Ambo oo sidoo kale khudbad ballaaran ka soo jeediyay isaguna ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane dhamaq makoonin oo halkaasina ku sheegay amaan weyn uga soo jeediyay shacabka magaalada Ambo soo dhaweynta wanaagsan iyo taageerada ballaaran ee ay ku muujiyeen ee xukuumadda dalka ay ku taageerayeen gaar ahaan si weyn ugu taageereen taageerayaasha ballaaran oo amaan weyn u soo jeediyeen inay tahay magaalada Ambo magaalo ay aqoonyahamin kala duwan oo caan ah oo taariikhda Itoobiya door weyn ku leh ay ka soo baxeen shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee dalka Ethiopia ayaa sheegtay in ay adeegyo ballaadhan oo kala duwan ay ballaadhinayso gaar ahaan sidii ay wax uga bedeli lahayd duulimaadka iyo geeddi-socodka dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga Nasruddin Xasan iyo Markale shirkadda diyaaradaha Ethiopia ayaa sanad walba waxay ku bixisaa noocyada wax soo saarka beeraha 1 bilyan oo bir waxayna shirkaddu bilowday olole kor loogu qaadayo suuqgeynta wax soo saarka dalka iyada oo shirkaddu kasoo adeegyada u fidiso bulshada waxa kale oo ay ka qayb qaadanaysaa sidii loo soo saari lahaa noocyada wax soo saarka dalagga beeraha oo tayadiisa la hubiyey dhaqdhaqaaqa ololahan ayaa ka caawinaya macaamiisha inay ku dhiirranaadaan iibgeynta wax soo saarkooda maareeyaha shirkadda duulimaadyada Ethiopia mudane tawalle gabra mariam oo ka hadlay munaasabaddan ayaa waxa uu sheegay in shirkaddu ay gacan ka geysanayso sidii beeraleyda ay ugu heli lahaayeen wax soo saarkooda suuq isla markaana shirkaddu ay dadaallo ugu jirto sidii ay u sii xoojin lahayd adeegyada bulshada ay u hayso inta ay socotay munaasabaddan ololaha ayaa lagu soo bandhigay noocyada wax soo saarka ee u baahan in suuq la helo iyo sidii loo sii xoojin lahaa xaqiijinta tayada noocyada kala duwan ee cunnada guud ahaan shirkadda duulimaadyada Ethiopia ayaa ku hawlan sidii 20% kor loogu qaadi lahaa suuq u helidda wax soo saarka beeraleyda waxaa la sheegay in guusha Arwa ay door weyn ku yeelanayso dhinaca dhalinyarada si ay ugu baraarujin lahayd isla markaasina waayaratinimada iyo mustaqbalkoodana door weyn iyo taariikhna waayaratinimada wanaagsan ay kaga kulmayaan saa sheegayaan qoyahminta kala duwan ee dalku oo isla markaasina ay kaga hadleen arrinta guusha Arwa qiimaha iyo macnaha ay leedahay Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya Der ganzen Welt sieht es von Frakt
dunidana inu kunno lahay, waxka stoo kadaa wa kuwa gala diwaanka taariqda lagu qoro. Taariqda seo chilba chilga kadambeya u si daxal siyo. Waxana looga gulne yahay, in laga fechignaado khaladaad kohora u sordaay, saayna mar labaadu soo labanin. Islamarkana yon noqoto, kuwa laga barta duruz. Taariqda gu shaarwa, wa miday taariqdida. Dat kaito biyaan kwaay daxalayn, muddaha tan laga chogo, baqol yashan e laba tan sana kohor, guusha si o gashay, qaamuska dunida. Mudana da saalayn, o kahol gala cha maada gondar, gaarhaan waxda lagu barta ulum ta taariqda, aya waxa wuxega ya, ina guusha ar watay, miday da ayer tamaan tu ayka baran karan, sida looga gudbo, aqabada ha kuso wachaha. Ya aand tawlit, baalabat zaman, bassu zaman, ya lutin chugroch bada. Waxa kalaw tilmaamay in markaya bayaasheen u babacdiga yeen, isla markana guwaan sadeen, ina iska tuuraan heeryada gumaysiga ay nafto da hureen. Saay ubat kodu un noqdaan kuwa madax bannaano xora, isla marahaan taan ay mudan tahay ina chilka maanto ay katu saala qaataan, taariqda bayaasheen inooga tegeen. Dankisa ya timgeeta alamne, o baraka cha maadda gondar aya tibaxay ina da ayerta maanto ay guusha arwa middo gumhim san ay kardax layaan ay tahay. Midnimada, isla marahaan taan adalan yarada looga fardiyo, sida ay dina akura uga soo guda chitsan lahayen, waxkasto o waddon kodu uhur sedi kara, kalakaybin. Waan ninyo natalliku nagar andinnes. Hadda badda ayer tamaan taa yalla shayga in looga fardiyo, inay noqdaan kuwa kacha waab bixin kara, aqabad walbo sofo saarta, iya sidao kale inay noqdaan, kuwa midaysan o berrid dalkan, iya dadka basamata bixin kara, iskuna damqada hirgaliyana, da xalka aya abayaasho diya awu yudod awgat tagin. Gudahaan chilka maan taa yalla faray inay masuliyatka saaran taay, sida awu siyadkain lahayen, minna mada iya skudubni da uddalkan Ethiopia, muddaba kusso aalamaalay. Sido kale guusha adwa aya la shegay in ay tahay mid ay waayaragtinimo badan isla markaasina ay ka dhaxalayaan dhalinyaradu iyo midnimada shacabka dalka iyo waliba xilligaasi dadaalkii weynaa iyo shacabku sida ay u midaysnaayeen waxana sidaasi sheegaya halgan qaar ka mid ah halgamayaashii hore ee guusha adwa warbixintan aanu gudubno guusha adwa ee imika qabanqaabadeedii loogu jiro si loo xusilaa sanad guuradii 150aad waxay ahayd guul weyn oo si sharaf leh looga guuleystay gumeysigii dalkaasi talyaaniga guusha talyaaniga waxay ahayd mid ay shacabweynaha dalka Ethiopia iyaga oo mideysan si wada jir ah ay uga guuleysteen guusha adwa waxay tahay mid ay waayartinimo badan kaga faa'iideeyeen dhalinyarada imika jirta guushii xilligaasi lagu hantay wada jirka iyo kalgacaylka ka dhaxeeya shacabweynaha dalka Ethiopia abayaashii hore ee dalka u soo halgamay ee guusha adwa ka qayb qaatay ayaa ku baaqaya in dhalinyaradu cilmi badan iyo aqoon badan ay ka faa'iideeyaan guushaasi adwa faa'iidadii laga gaaray iyo midnimadii jirtay xilligaasi halgama makonin mashasha babado gru hedono adwaan dilay adarago bagadza masare iyagoo kabalacana ayay ka howlgaleen guusha lagu guuleystay guusha adwa gumeysigii dalka Italiyaaniga qaar burad ayay siteen qaarna tooryaha jingadaha ayay ka sameysanayeen waxay ahayd qorsho laga guuleystay Italiyaaniga iyadoo hubkiisa laga qaadanayo marka laga guuleysto sidaasi ayaanay midnimo ku guuleysteen shacabka Ethiopia xilligaasi ay kula dagaalamayeen Italiyaaniga isla markaasina ay ku hanteen guushii adwa halgama luule wudina koraade bator taagtow yaa daragut jagnana sagaan sayf iyo waramo ayay ku hawlgalayeen dagaalkaasina ay kula dagaalamayeen gumeysigii talyaaniga waxana ay kaga guuleysteen midnimo midnimada ka dhaxaysa iyo kalgacaylka ka dhaxaysa shacabweynaha Ethiopia ayaa sabab weyn u ahaa in laga guuleysto gumeysigii talyaaniga guusha sharafta adwaana lagu hanto halgankii adwa waxa uu ahaa mid sharafta iyo midnimada shacabweynaha dalka Ethiopia mideeyay oo xilligaasi aanay kala qaybsanaan jirin haween rag dhalinyaro cid kastaaba way ka qayb qaadatay halgankaasi guusha adwa guusha adwa sanad guuradeedii 150aad waxaa la xusayaa bisha yakaatii 23-keeda iyadoo halku dhigna looga dhigay guusha adwa waa midnimada shacabweynaha iyo qoomiyadaha Ethiopia waxa maanta si weyn loo xusayaa xuska maalinta raadiyaha oo markii 10aad heer caalami laga xusayo dalka Itoobiyaana markii 2aad laga xusayo hadaba magaalada Addis Ababa waxa xuska uu ka socdaa xuska maalinta raadiyaha heer caalami oo isla markaasina ay qabanqaabisay Ethiopian Broadcasting Corporation ay si wada si buuxda u diyaarisay barnaamijkaasi ayaa waxa munaasabadaasi lagu abaalmariyay
dadkii barnaamijyada lagu tartamayay ee soo diyaariyay xubnihii ka qayb qaatay tartankaasi abaalmarintoodii ayaa lagu doonsiyay. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu aqoonsanayaa qaybihii kala duwanaa iyo wariyaashii kala duwanaa ee muddada dheer ka soo shaqeeyay dhinaca warbaahinta raadiyaha iyo weliba sidoo kale abaalmarino kala duwan iyo aqoonsiyo kala duwan lagu aqoonsanayo xubnihii kasoo qaybgalay munaasabadaasi iyo shaqaalihii doorka weyn ku lahaa horumarinta raadiyaha. Raadiyuhu faa'iidooyin kala duwan ayuu u horseeday bulshada caalamka iyo weliba dalkeena Itoobiya, gaar ahaanna waxaa lagu soo bandhigay munaasabadaasi taariikhdii ka laga soo maray dhinaca raadiyaha doorka weyn iyo taariikhda ay ku lahayd dalka Itoobiya, gaar ahaan siyaasadihii kala duwanaa ee dalka ka jiray sidii ay shacabka ugu baraarujinaysay, gaar ahaan Radio Itoobiya oo in badan soo jirtay. Dhinaca kale, komishinka kahortaga musuqmaasuqa ayaa waxa uu islamarkaasina qiimeyn ku sameeyey waxqabadkii 6 bilood ee laga soo gudbay. Xamdi Maxamuud ayaa noo soo koobaya. Muddo 10 sano ah ayaa laga joogaa markii uu soo baxay nuqulka lagu qeexay inay hantidooda diwaan geliyaan mas'uuliyiinta dawladda ee la soo doorto. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in sanadadii u dambeysay uusan sidii loo baahnaa u dhaqangelin nuqulkaasi. Komishinka xakamaynta iyo la dagaalanka musuqa ayaa yeeshay kuna lagu qiimeynayay waxqabadkii 6 bilood ee lasoo dhaafay sanadkan 2013. Komishineerka komishinka xakamaynta iyo la dagaalanka musuqa ayaa sheegay in muddadii isbeddelku dalka ka dhacay kadib natiijo wax ku ool laga gaaray sidii loo hirgelin lahaa nidaamka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka, isla markaana la dhaqangeliyay sidii shacabka loo adeegayo ay ula xisaabtami lahaayeen dowladda. በመንግስት አሰራር በኩል ግልጽነትና ተጠያቂነትን የማረጋገጥ sidoo kale waxa uu komishineerku sheegay in la sii dardar gelinayo nidaamka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka iyada oo la diyaariyey hab cusub oo marka uu mas'uulka ama shaqaalaha cusubi la magacaabo markiiba la diwaan gelinayo hantidiisa, taasina ay xal u noqonayso sidii looga hortagi lahaa lunsiga hantida dadweynaha. ከዚህ በኋላ ባለው አሰራርም ይሄ dankooda mas'uuliyiinta deegaanada ee komishinkan ee ka soo qayb galay qiimeyntani ayaa sheegay in muddadii isbeddelka ka horreysay aysan dadweynuhu faham buuxa ka haysan musuqa, sidaa daraaddeedna ay fududeyd hantida la lunsanaya ee dadweynaha. Waqti xaadirkana lagu hawlan yahay sidii faham buuxa looga siin lahaa bulshada la dagaalanka iyo ka hortagga musuqa. Hawlahaasina ay yihiin kuwa bilow fiican maraya. ካሁን በፊት ሙስና ነገር አይጠየቅም ነበር ሰው እንደፈለገ ብር ሰብስቦ ይወስዳል ነበር ከለውጡ በፊት ማለት ነው። haddaba komishinka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqa ayaa sheegay in sanadkani 2013 fiira gaar ah la siiyey sidii loola dagaalami lahaa musuqa, isla markaana la diwaan geliyey in ka badan 252,000 hantidooda mas'uuliyiin iyo shaqaalaha dowladda. wakaaladda abuurka iniyaha xulka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in sanadkan ay soo saartay oo diyaarisay ilaa 18,000 oo kiintaal oo soo saarka iniyaha xulka ah. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno. maariya wakaaladda abuurka xulka beera ee dowladda deegaanka Soomaalida Maxamed Shariif Cali oo wareysiiyey wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in inta badan lagu guuleystay qorshihii wakaaladda u yaalay ee abuurka tayaysan ee laga soo saariyo gudaha deegaanka, kaasi oo sanadkani la soo saaray in ka badan 18,000 oo kiintaal oo isugu jira dalagyada kala duwan ee ay ka midka yihiin qamadiga, haruurka iyo kuwa kale, si bulshada loo gaadhsiiyo loona sii badiyo abuurka tayaysan. kuwaan soo saarayna waxaa ugu badan qamadida iyo galleyda iyo haruur yaryaraha, digirta iyo sisinta. shantaa dalag weyaan dalagyada ugu muhiimsan. shantaa dalag sanadkan waxaan beernay, soo saarnay 18,340 hektar kiintaal, 18,340 kiintaal. qaybtan khudaarta 6,425 kilogram ayaa sanadkan iyadana abuurka xulka ah ama abuurka tayaysan ee loogu talagalay inay gaadhaan degmooyinka. meelaha qaarkood way gaadheen, waxyaabaha qaarkood oo qamadida qayb ka mid ah horeyba loo beeray, laakiin qaybaha hadda soo socda insha allah waxay noqonayaan dalagyada kale. marka degmooyinka guud ahaan deegaanka, iyada oo dalagyadu say ugu kala mudan yihiin degmooyinka loo eegayo oo cimilada lagu salaynayo, oo markaan tusaale ahaan soo qaadano dalagan la yidhaah qamadida oo kale in gobolka faafan oo kale weliba gaar ahaan degmooyinka Shabeelley iyo ay u sii badan yihiin Harooris iyo Awbar, meelaha qaarkood sanadkan iyagana waxaan xoogga saarnay in la geyn doono haddii alla idmo abuur fiican
oo ilaayo mid walba 800 ilaa 900 kintal gaadhay saddex degmo oo ku yaala gobolka Liban Dakasuft ee Goradamole iyo degmada la yiraahdo Qarsaadula saddex degmo oo rajaynayna in mid walba wax 800 iyo dheerad kintal qamadiya madama iyaguna ay dhul Highland ku yaalaan ee oo Dakasuftna deeyu dhulayba nageyle oo meelaha qamadida maartii ka baxdaa ee kuwaas markii lagu daro meelaha qaar koodna de sanadkan isbeddelka tabcan waa ogtiin la soo ka socda ee goday oo webi shabeelle in lagu tijaabinayo qamadi oo adkaysata heerka cimilada kulaylka ama dhul hoosaadka loo yaqaano oo tijaabadiisiina tabcan aan rajaynay aan filayo wiiki hore in laga sii daayay meesha ay marayso natiijo fiican laga gaadhay oo mustaqbalka qamadidu aanay noqon doonin mid ku ekaato goobihii hore ay u ekayd laakiin ay jiraan dalagyo qamadi ah oo si degdeg ah u baxa oo nooc la yiraahdo fantaala oo waa dhowaan aan maartii laga beeray goday tijaabadiina si fiican uga baxayna waxaan rajaynayna laba bilood markuu marayay waxaa laga yaabaa 15 shaka badan inuu ku goyn marka wax saddex bilood ka hooseeya ayuu ku bislaanayaa marka meelaha uu roobku yar yahay iyo meelaha isaga ku fiicnaan doono marka kuwaas iyaguna qaab saas ayay laakiin si guud dalagyada noocaas markii laga reebo degmooyinka waxa kale guud ahaan intooda badan ilaa 80 degmo qiyaasaya ilaa maamul magaalooyin la isku daray in ay gaadhi doonaan abuurkan tayaysan ayaa hadda koor ahaa mid laga soo iibiyo deegaanka meelo ka baxsan balse isbeddelka kadib wakaaladda abuurka xulka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaysa xafiiska beeraha ayaa waxay ku guuleysatay in inta badan laga soo saaro gudaha deegaanka abuurka tayaysan si bulshada loo gaarsiiyo waqtiga ugu habboon soo saarista abuurkan tayaysan ayaa waxaa iska kaashanaya wakaaladda iyo sidoo kale iskaashatooyin ay wakaaladdu dhistay oo ka qayb qaadanaya badinta abuurkan si loogu guuleysto xaqiijinta abuurka tayaysan ee la gaarsiinayo bulshada deegaanka si wax soo saarka kor loogu qaado maryaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay 28 kilometir ee wadada laamiga ah ee laga dhaqangeliyay ay faa'iido weyn u leedahay soo socodka gaadiidka maamulka magaalada Jigjiga warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno maryaha maamulka magaalada Jigjiga injineer Shaafi Axmed ayaa sheegay in gudaha jidadka laamiga ee gudaha magaalada Jigjiga laga dhisay ay gaadhayaan 28 kilometir jidadkan oo mara xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga ayaa sidoo kale xal u noqon doona ciriiriga iyo saxmadii badnayd ee ka jiray jirta magaalada Jigjiga. Jidkan waa jidka laamiga ah ee Ducaale. Dherer ahaan wuxuu dhan yahay 2.3 kilometir, sidoo kalena ballac ahaan wuxuu dhan yahay 25 mitir. Jidkan hadda ka hor waxa uu ahaa 10 mitir oo keliya. Hadoo maryaha maamulka magaalada Jigjiga injineer Shaafi Axmed ayaa sheegay in bilic ahaan uu wax badan ku soo kordhin doono magaalada Jigjiga jidkani. Guud ahaan waxaad qiyaasan kartaa wadadan hadda taagana wadada Ducaale. Xaafadahan waxay darajada saddexaad ee magaalada ku jireen. Magaalada waa darajada koowaad, labaad iyo saddexaad loo qaybiyaan. Maadaama aan access lahayn wado fiican, xaafadahani waxay ahaayeen darajada saddexaad ee ku jireen. Automatically wadadan markay dhamaato darajada saddexaad bay isku bedeleen. Darajada saddexaad bay isku bedeleen waxa weeyaan dhammaan qiimaha dhulkaas, qiimaha guryahaas kor buu wada kacayaa. Laba, bilicda magaalada oo qiyaasi kartaa wadadan wada dhuuban oo 10 mitir oo kaliya ay banaanyihiin bay ahayd, maanta 25 baa bannaan. Bilicdii magaalada wax badan baa iyadana iska bedeli doona. Saasoo kale waxaad arkaysaa durba suuqa degdega oo ka samaysmaya dhanka dhaqaalaha iyadana isbeddel fiican ayaa laga arki doonaa insha Allah. Mar guud ahaan bilicda waxbay ka bedeli, dhaqaalaha waxbay ka bedeli, nolosha social life-ga caadiga bulshadana iyadana wax fiican ay ka bedesho. Yaa rajaynayna insha Allah. Magaalada Jigjiga waxaa laga bilaabay wadooyin aad u fara badan oo gaaraya 11 wado guud ahaan 11 ka wado kilomitiraan waxa u dhigmaa 8.5 ka mida waxaa lacagteeda ama khayraadkeeda bixinaya kharashka ku baxaya waxa bixinaya deegaanka 4 ka mida waxa bixinaya maamulka Jigjiga 2 ka midana waxa bixinaya dowladda federaalka marka guud ahaan xaalado kala duwan bay wadooyinkaas ku sugan yihiin wadooyinka qaar way dhamaadeen oo waxyaabaha accessory-ga la yiraahdo baa u haray wadada tusaale ahaan jaamacadda oo 1 kilomitir ahayd wadadan ayardega wadooyinkaasi way dhamaadeen kaliya dadku meelahay marayeen walkway-gi birihi light-ka oo street lights la yiraahdo waxyaabaha yaryar ayaa u haray
wadooyinka qaarna stage boqolkiiba 85 in ka badana iyo socdaan oo wadada Ducaale iyo wadada Shaqnuur Ciise gudaan xilli dhamaada iyo ku jiraan bil wax ka yar in boqolkiiba boqol asfaltiga la dhigo ayaan rajo ka qabna wadooyinkaasna marka waa middle stage ama xilli dhamaada ayay ku jiraan wadooyinka deegaanka waxa ka mid ah hal wado wadada KW aan ilaano kaaramarra ilaa wajaala tagaysa wadadaas xilli bilowa iyadu ku jirtaa oo magdhowga dadka la siinaya runaantii aad u batay taana ka duuleynaan dib u habeynay haddana shaqada la bilaabay xilli bilowa fiicana iyay ku jirtaa Engineer Shafi Ahmed maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa ugu dambeyntii bulshada ugu baaqay inay samir muujiyaan xilliyada jidadka la dhisaayo hadii goobaha qaar adeegyada bulshada wax yeel la soo gaadho sida biyaha korontada iyo xarkaha telefoonada oo kale.